مشرح الديمان عبد الرحمن محمود محمد دور يقدوم يها دلنيرا دا يولي باقو يها ندا قبل دا سناك بريا بران ومان تا شير ترايد كو قبته تيل سناك مقالة دا عير قابو ايا وحي شير كودان ترايد كاقا هدلين عيدا ما اي شيغين ان لقيا باريقا قبل كا سناك سيداد كا ديگان كاسي سي دوان قليان وحينا شاكي كمو تيين ان عيدا ما دا سي سببان اسك هوري ما عدح مرا عيدا ما دا لقيا ايا شعب كا ديگان كاسي وحينا ارين تندوشا كسارين اسلامار كاسينا كو يديين حكومة madda inay dabada ka riixayso si ay u hesho muddo kordhin danka kalena waxay xuseen in dadka deegaankaasi ay diyaar u yihiin inay isdiiwaan geliyaan waxana halkaasii ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore iyo gudoomiyaha dhalinyarada Sanaag Bari Sayid Mursal Haaji Axmed iyo waliba aqoonyahan kale halkan waxaan ku qabanaynaa waa shir jiraa'id oo ku saabsan diiwaan gelinta gobolka Sanaag iyo nabadgelyo darro ku soo foolay oo ay asbaab u yihiin ciidamada la geeyay degmada Dhahar iyo degmada Badhan dhexdooda ciidamadaas oo ku baxay sifo aan la iskula ogeyn guddiyada nabadgelyada iyo dadka deegaanku dadku waa nabad dalkuna waa nabad maato iyo dad horumarin iyo in wax loo qabto u baahan maanta in dagaal loo raro dooni mayn haddii dowladdu muddo kordhin doonayso hatagto baarlamaanka ka kordhisay waxa aan idiin sheegayaa hadii aan laga hortagin waxa ay dhalin doontaa wax boqolaal sano dambe qaata waxaan kala u baaqayaa ciidamada ka soo baxay xagga Puntland iyaga laftooda in ay ilaaliyaan nabadgelyada oo waxa la doonayo iyo waxa la sameynayo waa in la kala garto wey dadkeen lagu dul dagaalamana ma aha wasiirka madaxtooyaduna hadduu muddo kordhin dowladdiisa u baahan yahay ha ka raasado commissionka iyo baarlamaanka dad masaakiina dhiiggooda muddo laguma kordhin karo musharax baan ahaa dadkan isdiiwaan geliyaan baan doonayay inaan cod ku soo baxnaan doonaynay waxaanad moodaa waxba inaan meesha ka baxday laakiin codkii aan rabnay inaan ku soo baxno qorina ku soo baxo doonaa ma diyaar noomay halkaan inaan iska sharaxo xildhibaan ka noqdo dhig dad aan xildhibaan ku noqdo oo diiwaan gelin banbeena aan musharax ku noqdana ma rabo haddaba halkan waxaan uga digayaa wasiirada madaxtooyada iyo wasiirka gaashaandhiga cadami oo runtii u yaqaana ciidamada oo halkaa u diray inay yihiin jindullah jindullaahigana waynu noqonaay waa kuwa meel kastaba galaba laakiin ciidamada meesha loo diray ciidamo jindullaahiya ma aha waa ciidamo la doonayo inay wax soo dilaan iyagana la soo dilo runtii waxaan la soconaa maanta Soomaaliland in xarumaha agoomaha lagu hayo ay farabateen oo meel la kala dhigo la waayo imkana waxaa la doonayaa in kuwa hor le agoomo laga dhigo diiwaangelintii aan rabnay in si nabadgelya la isu diiwaan geliyo in dagaal loo beddelo aad baan uga xunnahay marka waxaanu halkan baaq aanu ka direyna waxa weeye xukuumadda iyo wasiirada iyo ciidamada labadaba waxaan u direyna inaan ummadaas nabad ah degan ee diyaarka u ah inay diiwaan gelinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka qayb galaan doorashada kaarka ay qaataan inaan la carqaladeyn la dhibin hadii ciidan la geeyo kaarna cid laguma khasbi karo doorashana cid laguma khasbi karo taasina waxay keenaysaa deegaanka iyagaas oo horeba loo baabiyey oo la yiri wasiir cadami baa wax laga weydiinaya in maantana dib loo baabiyey ciidankaas oo ay mas-uul ka yahay madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan hore noogu iman intu xilka hayay oo maanta noogu horeyso waan soo dhaweynay si sharaf leh baan u soo dhaweynay maanta anagu marti noo yahay laakiinse inuu ciidamo galbeedka nooga soo rarto oo bariga geeyo Sool iyo Sanaag oo uu codka halkaa ka iman doonana uu diidayo inuu saameeyo maadaama uu markii hore yiri gobollada Sool iyo Sanaag waa minority marka waxaanu leenahay ciidankaas oo khatar bay ku yihiin deegaankaas deegaankaas waa deegaan nabada waa deegaan u diyaara inay diiwaangelinta qaataan laakiinse xabad iyo qori iyo hanjabaad ku codayn maayaan annagaana ka soo horjeedna Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Television ka caalamiga Star magaalada Ceyrgabo.